محيهين لبضي هي صودي يسو توابية يلغا قاضي مدحتوية دا سومالي لان لحي يلباتن كيكون طاهي عبدالقاسي يصديق محمد برمدو كسوو دا كي دا سومالي لان ايا سمييي لبا مانسو او مركي دنبه سلو بدلي اينا كالقاضيين فنانين تحديقها قيسك يكوح دا يحبان inkasta oo ay labadan heesood kala metelayeen dareenka shacabka reer Soomaaliland oo gaarsiiyay meeshii ay ku socotay iyo dareen shakhsi balse waxa ay u muuqataa inay iska horimanayaan tuduciyada ku jira damba haasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xun ee malihin cadow xamar ka daran garow iyo ku xintama waxa naga xiga amxaar xurmiyo sharaf nagula nool waayrayada heesta daahi abdulgaas uu sameeyay oo dareenka shacabka sidee sidoo kale na sameeyay saameyntii ugu badnayd balse waxa isla goobta laga qaaday hees kale oo uu sameeyay Sidiiq Maxamed Burmed wariye iyo halabuur si weyn loo garanayo waxaan ay u muuqanaysaa inay jawaab u tahay heesta uu sameeyay Abwaan Daahi Abdigaas inkastoo ay ku jiraan erayo ka marxaati kacaya go'aanka shacabka Soomaaliland waxaana tuduciyadeeda kamid ah hadii shalay la isku dhacay dad goobi kuma kala dhintaan dhibaato mar soo dhacday waxa dhalasha ka weyn hayaan ku dhaboo hayaa dalkani uu dhaarsan yahay waxay ka dhabaynayaan wixii dhixda loo xidho dadkani isma dhiibi karo su'aalo badan ayaa ka soo dhexbaxaya maasada Sidiiq Maxamed Burmed ee heesta loo bedelay. Haya ku dhabu haya, shacabku dhaafsan yahay, waxay ka dhabaynayaan wixii dhexda loo xidho, dadkani isma dhiibi karo. Haddii shalay la isku dhacay, dadkoodu kuma kala dhintaan, dhibaato kor soo martay. Hadaba maxay tahay sababta ay Soomaalidu u arki waayeen heestan ee ay u qaateen heesta kale ee kooxda Dayaxbaan? Maxaynu si ka ogaan karnaa hamrashada Sidiiq Maxamed Burmed oo ah abwaanka sameeyay heesta dambe ee kooxda xidigaha geeska ay ku luuqaynayaan? Falaqeynteenna ayay su'aalahaasi iyo jawaabahoodu ku guda jiraan. Labadan heesood ee macnaha weyni uu ku dheehan yahay ayaa laga wada qaaday isku goob. waxaan ay ka soo bixeen madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland 26kii Juun maalintii xurriyadda oo ay afariyay 60 guuradeedii u dabaaldegaysay Sidiiq Maxamed Burmed ayaa ah wariye iyo halabuur ay si weyn u garanayaan Soomaalida inteeda badan isaga oo leh heeso iyo maansooyin kala duwan oo dareenka shacabka gudbinaya si weynna uga caan ah geyiga Soomaalida Sidiiq Maxamed Burmed oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa sida fankiisa ka muuqataba ayaa dhinaca kale ah wariye ka hawlgala idaacadda BBC de. Sidiiq wuxuu leeyahay heeso tiro badan oo wadani ah kuwaasi oo ka hadlaya sooyaalka Soomaaliland iyo halka ay maanta taagan tahay. Waxaana heesahaasi ku luuqaya fanaaniinta xidigaha geeska. Hase yeeshee doorkan heesta uu kaga qayb qaatay munaasabadda 26ka Juun ee madaxtooyada laga qaaday ayaa su'aalo badan ay dul hoganayaan oo u baahan isagu inuu ka jawaabo maadaama uu sameeyay maasada. dalashada isku dhaca ka weyni ma mid reer Soomaaliland dhex taalaba mise waa mid Soomaalida oo dhan dhex taala dadka hayaansan aan isdiibi karin imma kuwa midnimo doonka ah ee magaalada Muqdisho joogaba mise waa kuwa goostay in aanay waxba la yeelanin Soomaaliya inkastoo su'aalahan jawaabtoodu ay ku xadfan yihiin awaankii heesta sameeyay balse marka laga eego mihnada uu ka shaqeynayo Sidiiq Maxamed Burmed oo u baahan Soomaalida oo dhan dalashada inuu uga jeedo Soomaalida oo dhan hase yeeshee dhinaca hore uu ku soo hogo tusaaleynayo in aanay shacabka reer Soomaaliland isdhiibi karin oo go'aankoodu uu yahay mid adag Sidiiq Maxamed oo u hamranaya mihnadiisa Soomaalida oo dhan u baahan ayaa waxa ay jawaab uga dhigeen heesta Daahi Cabdigaas oo ka hadlaysay dareenka shacab marka labadan heesood la isu eego ayaanay isku saameyn iyo sidoo oo kale isku daawashaan heesta ay ku luuqaynayaan kooxda Dayaxbaan ee uu sameeyay erayadeeda abwaanka Daahi Cabdigaas ahna gudoomiyaha kooxdaasi ayaa ahayd hogo tusaaleyn iyo aqbaarista xaqiiqada oo aanay Soomaalidu jeclayn waxaana ka marxaati kacaya inay dareenka shacabka ka hadlaysay waxa ay gaarsiiyeen meeshii ay fariintaasi ku socotay oo haatan si weyn looga falaqaynaya oo ah magaalada Muqdisho iyo Garoowe
لما الأبوان يكسو ودجيدة سومالي لان أين إريادو دا يتدعيضا أي سمييين اسكهوري مانايا أيا واحا إسدافيي شعبك جموريا دا سومالي لان ولبضي هي صوت مدينة أي درين كودة كهد ليسي هلقا أي هستك لنا أموقنا إسو إني كهد ليسو درين شخصي إلا إيها تنا لما هايو جواب كرنقسي أما استفاعه أو كتمي مغالوين كمغدشو يقروه.